cadowgii loogu talagalay ayay ku jeedaan Soomaali hadda kuma jeedaan. Waxaan jecelnahay marka inta dhiman in la dhammaystiro oo la israaciyo ayaan jecelnahay. Gees la'aan waxaa la yidhi kuleyl lagu gubaa. Intan aan tabaabushaysanayno oo isku daba wareegayno oo aan mashiin dowladeed kicinayno oo aan dowlad soo abaabulayno nimanku intaas ayaguna waa tabaabushaysan karaan ama inta aan dadaal marayno maba mudnaba. Waxaa dhici karta intaas inay ka dhib yaryihiin. Colna waxaa la yidhi intuu guulguul kaaga gooyo gelin kaaga ma gooyo. Nimanka waad aragteen nimadooda iyo naxariis darradooda waxaad aragteen markay xanuunsadeen ilmihii yaryarayna waa dileen ceelashiina waa gubeen hooyooyinkii iyo dadkii masaakiintaana waa afduubteen. Horta waxaa idiin muuqata inaadan naxariis aynaysan idii haynin waa idiin muuqata. Haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa dagaalka aad bilowdeen oo meeshaan ka bilowday inuu iftiin u noqdo ama uu sababo dhammaan in lagu guulaysto goobaha kale Soomaaliyeed. Marka idinka haddiiba sabab aad u noqotaan jabka shabaab, taasaa sharaf idii ah, taasaa guul idii ah, taasaana magac idii ah. Magac waa soo hoyseen, laakiin waxaa laydinka rabaa idinku intiinaan hadda waad aragteen bini aadamku sharaf inuu leeyahay markuu xor yahay. Walaalaha kale kor saaran yihiin inaad sababtaan inaad ka kicisaan iskana fogaysaan. Ilaa wixii hadduu inta idii joogo inuu dib u soo dirko meel ma jirto. Nimankaas waxaan jecelnahay haddii ilaahay yiraahdo inaan iska bixinno inta deegaanada hiiraan ay ku jiraanna laga dhammaystiro laga sifeeyo dhammaantood. Intaas ma u midaysannahay? Waxaa kaloo laydinka rabaa waxaad ku jirtaan waa jihaad, waxaad ku jirtaan waa dagaal sharafeed, waxaad ku jirtaan waa dagaal halgana. Waxaadna ogtihiin waxu hadday nadiif yihiin inaan la wasaqaynin, inaanan horta bini aadamka lagu xadgudbin, xoolo dadow aan la dhicin, iyadoo halga weyn loo jeedo mid jaafaajir oo gadaalo wixii meelahan ka jiri jiray aan lagu soo noqonin, wixii hore u jiri jiro meelahan ka jiri jiray meel ha layska dhigo. Jihaadka weyn ha la aado, midka yaryarka ahu maalintiisu leeyahay hadda maaha. Waxaan jecelnahay marka haddii ilaahay yiraahdo in deegaanada kaleeto oo dhanna aad gaarsiisaan hawsha aad haysiin. Waxaan fahamsannahay meeshaan in biyihii ceelashii laga gubay biyo la'aan aan la noolaan karin. Waxa ugu horreeya ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa. Waxaana jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono oo ceelkii wax laga qaban doono ayaan jecelnahay haddii ilaahay yiraahdo. Ilaahayna kuma ceebeeyo maamulka iyo dowladda dhexe iyo annaga intaba. Laakiin haddii aan culayska weyn iska qaadno ceelasha saacadda rabnaa qodan doona haddii ilaahay yiraahdo. Guul aan idiin rajaynayaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, waana idinku dhex jirnaa. Dad hadda inta noqda meelahaas iska soo faajifaajoon doona manihiin insha allahu dagaalka waa idin kala qayb qaadan doonaa. Wax kastoo kaalmo ah oo tasiilaad ah oo aad u baahneedan u suurtagalahna waa laydin raadi doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Waxay isku bedeli doontaan ciidan qaran ilaahay idinkiis. Kii raba boliis uu geli doonaa, kii raba militari uu geli doonaa, kii raba nabasugu doodoona, kii rabana sidiis u ahaan doonaa. Laakiin hadda dagaalka ugu ma jirtaan inaad ciidan noqotaane, waxaad ugu jirtaan idinku lafihiinna inaad iyo sharaftiinna iyo maalkiinna inaad difaacataan. Taasna waa laa shukri cala waajib. Gacan maxaa la yidhi korkeeda biyo kama ilaaliso. Waajibay idinku tahay qof walba inuu sharaftiisa difaaco. Qof Soomaaliyeed oo Hargeysa ka yimid, oo Garowe ka yimid, oo Kismaayo ka yimid, meeshaan taadaana idinku mid difaacayo, cadow idinkama celinayo. Kuwa hadda dagaalamayna idinkama dagaal qoonsana, idinkamana xaq dirirsana oo idinka xaq u tir ah. Marka khayr ayaan rajayn kasta oo karaamkeeda ah ama tabarteeda ah idinkala hari mayso. Laakiin waxaa la yidhi faras biyo waa geyn kartaa laakiin ma cabsiin kartaa. Dadku isagaa la rabaa inuu isxoreeyo. Dadku isagaa la rabaa hadda guusha wax yaraa ka dhimana inuu isracsiyo. Intaa meeshaan difaac ugu jiri laheedeen idinkoo cadowga iska kor qaada waa iska kar qaadi kartiina aa horta fiicnaa laheeday. Waxaana jeclahay guushaasu inay dhammaan doonto ama ay qabyo tirmi doonto haddii ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynayaa mar fara badan ayay dowladda Soomaaliyeed dhaaratay. Ilaahow bilaash xiteel horta naga dhig. Ilaahow dhaartayna ha banjirin. Ilaahow dhaartayna mid guuleed ka dhig. Dhaar iyo hadda cadowga oo meel cidlaa looga booteena macno badan ma samaynaysee in laysgalo oo goobti joogaan la tago ayaa muhiima. Dadka deegaanka waa ku bannaan tihiin. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo
gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qasatan qaybtooda ayagoon kala dhicin qaybtooda danam oo hoggaaminayay Gaashaanle Xasan Tuure runtii hawl waxay u baahan tahay bilaaw ee wax dhameystir lama waayo haddaysan bilaabi lahayn oo aysan tabaan kasoo bilaabi lahayn oo ay bacda kasoo bilaabi lahayn oo beergeeda kasoo bilaabi oo beledweyne inta cala kasoo baxo Itoobiya uu soo qardajeexo uusama tabaan soo fadhiisan iyadoo loog yahay xiriirka iyo wada shaqaynta iyo duruufaha labadaas deegaan ka dhexeeya hadduusan riskigaas iyo khatartaas uusan qaadan lahayn hoggaan ma ahaadeen hoggaanna waxaa la yidhaahdaa midka waxa taagan oo markaas dadka aan u cuntan mid diida wax badiilana keena waxa inaad iska diida micno ma lahane waxaan xun inaad badiil aad keento aad wanaagaan wanaag ku bedeshidaa muhiima wax xuno taagan ee guddoomi waa mahadsan tahay waxaa lagaa rabaa marka intii horeta waa bilowday bilow kheyr qaba inta dhimanna inaad dhammaystirtida aan rajaynayna annaguna waa ku garab taaganahay ilaahay idinkee kolbana dad kugu bannaanna ilaahay waa kaa dhaliyey waa markii la dhihi jiray saddex ila haddaana xisbi gaara noo fura meeshaan inaan laan dheerna ma sheegatiin inaad teedaan fadhisiin inta dhulka intii kaleetana uu dhimaya horta wax shaqaa wax arrintaas isma qabato inta dhiman horta ma dhammaystiraysaan cid idii kaalmaysana ma weynaysaan ma neefka ma aragta nin u qayldhaamiy u rabaahe dad ila qabta daa tiraahda waa lagula ruji karaa marka intii niyan haddii ilaah yidhaahdo sharaftiina inaad difaacatiin idinkaa laga rada laydinka rabaa kadibna sharafta soomaaliyeed iyo sharafta deegaanku waa difaac maysaa markaas haddii qof walba meesha uu joogo uu ka dhaqaaqo qof walbana oo isxilqaamo waxaana waa jihaad wuxuna waa naftaada u qaad naftaada ka qaad adduunkan adarkiisina qof boqolkiiba boqol xaqiisa helaya ma jiro laakiin wax waxaa rabaa nin walba sacrifice waxa la yidhahdo inuu sameeyo nafti hurunimo ani waxaan aaminsanahay kulligii nafti hurunyaal inaad tihiin inta hadda layda qaadana dhoobleyna laydama geynin baar dheerana laydama geynin oo deegaankiina difaacaysa wiil idinka idin la mid ahoo meelu kii mid aan la aqoonin uu meeshaan idinku dhumaysooda ku caraafow gabdhihiinna iyo hooyooyinkiina iyo walaalihiin idinku hor canaadana idiin cutato wax kasta oo aad ku guba jirteen oo sharafdaraan inaad ku gubatiin waa rajaynan haddii ilaah yidhaahdo dowladdana inay soo daahin waa jecelnahay cadowgana waa dareensannahay inta annaga u tababsheysana isna meel ma fadhiyo waana naga dhagar badan yahay marmarka qaarkood waxaa la sheegaa waanwaan iyo wax la wado nimankan waanwaan nagama dhexayso ninkii ka keena ama ka wadana nagama tirsadana waa inaan iska qabanna soo ma maanta waa nugul yihiin ayaan layda waran seexin maanta waan waa maalintii aad ka aarsa laheedeen oo 12 sano nabadninkii ka wada madaxa laga gooyo waxaad kalo waa niman isku daya dadka inay ka caqli badiyaan maalinta ay kaa ilhelaanna waxay rabaan inay madaxa kaaga kaadiyaan maalinta aad ka heshaan isu kaa maskiininayaan idinku dabaalamaa tihiin marka waxaas hortiyaan laga yeelin shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha